بسم الله الرحمن الرحيم دورنما ونكسان اخباراتك الراديو كل مية مانتا ايدين هايانا وحا وقوة وين saraakiisha ciidamada dawladda ee ku geeriyooday qaraxi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo aas loo sameeyay hadalhaynta in dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamada ICJ oo xogaysatay xilli uu soo laabtay xiriirka labada wadan madaxweynayaashi hore ee dalka oo ka wada hadlay dhameystirka heshiiska midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roble dacwad ka dhan ah gudoomiyaha degmada Burtinle oo loo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Ciidamada dawladda Soomaaliya oo iskaga soo baxay goobo ay kaga sugnayeen duleedka magaalada Baladweyne oo ay dhawaantaan ku dagaalameen Maleeshiya Beeleedyo. Dugsiga Sooyaal oo u gudbay kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye. Baarlamaanka Koonfurta Suudaan oo si lama filaan loo kala diray. iyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo kulan degdeg ah maanta ka yeelanaya tacadiyada ka dhanka ka ah dadka falastiiniinta Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo deg Play Store-ka markale duhur wanaagsan waa isniin 10ka bisha shanaad ee May sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jir ah u soo jeedinaya anigoo Amaal Yusuf iyo Umar Xabeeb Nuur Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhameystiran saraakiishii ciidamada dawladda ee ku geeriyooday qaraxi xalay lagu la eegtay saliga degmada Waabari ayaa maanta aas loogu sameeyay magaalada Muqdisho Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya Allah oo naxariistay waxa barqadii maanta isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay saraakiishi ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afafka hore ee saliga booliska degmada Waabari ee gobolka Banaadir oo ku yaala meel aan sidaas ugu dheereen isgooska dabka ee magaalada Muqdisho 12 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas oo isugu jira taliyaal ciidan askar ka tirsan kuwa ammaanka iyo dad shacab ah halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo uu fuliyay ruux nafti haligaa oo isku soo xiray jaakad ka sameysnayd waxyaabaha qarxa taliyihii saliga booliska degmada Waabari Axmed Cabdullaahi Baashane iyo taliyey ku xigeenkii qaybta waliyo Cade Cabdi Baasid Maxamuud Cagay iyo askartii la geeriyootay oo ka mid ahaa dadkii qarxaasi ku dhintay ayaa lagu aasay isbitaalka xoogga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir aaska ayaa waxa ka qayb galay saraakiil ciidan ehelada marxuumiinta iyo dadyo kale kuwaas oo laga dheehan karay murugada wajiyadooda ka muuqatay waxa meesha way taasiinayaa dhibaatooyin soo gaartay maanta ee dagaal qabayaashu ay nagu sameeyeen waa arrin aan laga aadna wax maatay aanu wax maannay ee walaalahayn geerida ku timid dhaawacii iyo dhimashadii ee soo gaartay waxay ahayd mid aanan wajifa doonin oo aanan dhayn dhowr qabaan meesha dhibaato nagu keeni doona weerarkan ayaa waxay ka tacsiyeeyay madaxda dawladda oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble mas'uuliyiin kale xilibaano saraakiil ciidan iyo taliska booliska Soomaaliya labada sargaal ee geeriyootay ayaa aad loogu yaqaanay magaalada Muqdisho kuwaas oo xiliyo kala duwan madax ka soo noqday saldhigyada booliska gobolka Banaadir kooxda shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan ayna shabaab qoraalkooda ay ku sheegeen in qaraxaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsanayd dawladda balse waxay ka gaabsadeen geerida qaraxaasi ka soo gaartay dadkii shacabka ahaa weerarkan ayaa ka mid noqonaya weeraradii ugu xumaa ee kooxda Al-Shabaab ka geysteen Muqdisho inta lagu guda jira bishan Ramadaan ee gabagabada ah waxaana ku baxay weeraradaas oo isugu jira qaraxyo iyo toogasho bareer ah mas'uuliyiin askar iyo saraakiil ciidan mahadsanid Cali hadalhaynta in dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ ayaa xoogaysatay xilli uu soo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi wadan Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa ka waramay
maalmihii la soo dhaafay adalheen xoogan ayaa ka dhalatay wararka ku saabsan inuu jiro wada hadal u dhaxeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kaasoo ku saabsan in kiiska dacwada badda ee Kenya muranka gelisay lagu xalinayo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ oo haatan laga sugayo go'aanka madanbees ah wararkan waxa ay soo bixin wixii ka dambeeyay markii dhawaantan dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya dalka Kenya kaas oo horey loo jaray dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay ee 2020 dawladdu waxay cadeysay in dib u soo celinta xiriirka Kenya ay ka shaqeysay dawladda Qatar oo la sheegay in sanadihii ugu dambeeyay ay saameyn xoogan ku lahayd siyaasadda dalka Qatar ayaa la aaminsan yahay in dawladda Kenya uu kala dhaxeeyay heshiis ku saabsan sida Albaaris ay ka wado suhdinta badda Soomaaliya oo ay dawladda Kenya goor si horeysay muranka gelisay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa daba socday warar kale oo tibaaxaya in iyadana ay suuragal tahay in dacwada badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ laguna xaliyo meel ka baxsan maxkamadda taas oo ah arrin ay dawladda Kenya muddo ku taameysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii Abriil sheegay in ay jiraan wadamo ku cadaadinaya in ay ka laabtaan dacwada muranka badda oo waqti xaadirkan horta la maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ badi aniga 4 sano aan joogay runtii waxa iga soo gaaray culays aad u far badan oo dhinacyo badan iga iimaanay waa xaqiiq badama aan muddo dheer saxada ka maqneyn Kenya waxay leedahay saaxiib aad u badan oo adduunka dhan ah marka dowlad walba aan la soo hadlay qolaha Kenya u daaya oo pressure meel walba nooga iimaanay oo aan kala har lahayn hadda oo waqtiga dhamaaday oo aan sugeyn maxkamadda inay soo goyso go'aan yaan waa iimaanay wax leeyahay ma ka soo celin kartaa haa ma ka soo celin kartaan dacwadii ya dawladda qaar ku leeyahay ka soo celiya bal aqal xumadaas fiir waa hadda oo intii aan soo adkaysanay 4 sano aan soo adkaysanay iyo intii kharash nooga baxay iyo Kenya waxay sameysay oo ay kuraasti banaysay oo keeskii laga lagu mudacay oo loo yiraahday ay dhameysteen hawshii oo aan sugeyna bilaha soo socda go'aan inaan helno yaa waa lagu soo xul leeyahay ma dhici kartaa inaad si culayska lidi kaga dajiyo ma ka soo celin kartaan warka ma soo celin karno mana ka soo celinayno wax shakhsi u gaari kara maaha waxaan umada Soomaaliya baa iska leh jiil hadda aan dhalan yaa iska leh macnaheedu waxa weeye waxaan lagu soo waday culays aanan caadi ahayn handadaad aan caadi ahayn maxaa la yiraahdaa hadii xitaa lagu laaluush karo la isku dayaa in lagu laaluusho hadii xitaa maxaan ku raaxdaa lagu oran karo waa lagaala shaqeyn doonaa electionka soo socda wax kastaan lagu dayay wax kastaan lagu dayay musharaxiinta mucaaradka xildhibaano iyo siyaasiyiin ka aragti duwan dawladda haatan jirta iyo dad kale oo aan tiro yareen ayaa maalmihii ugu dambeeyay isla dhexmarayay wararka sheegaya in dawladda Qatar ay ka shaqeynayso sidii dacwada badda looga soo celin lahaa maxkamadda ICJ iyadoona wararka intaasi ku dareeyeen in uu jiro kulan 12-ka bishan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar ku dhexmaraya madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta kaas oo isla arrintan looga hadlayo inkastoo wararkaasi ay dawladda Soomaaliya beenisay haddaba maxaa keenay hadalheynta xoogan ee ka dhalatay soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya su'aashaas ayaan waxaan weydiinay Cabdiraxmaan Sahal oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah waxaa jirtay nin ama qof la leeyahay waa qadariyaan oo tweetkii soo dhigay in labada dal ay ka wada hadli doonaan arrimaha badda kuna kulmi doonaan Dooxa 12-ka bishan taana ay suurtagal tahay in negotiationka lagu dhameeyo laba dal ay ku dhameystaan arrintan oo la xiriirta badda la isku hayay maxkamadana laga maarmi doono arrintaas runtii arrin oo official ah oo soo baxday qadar ramaha markii xagga Soomaaliya la fiiriyay wasiir maareeyay kuwinka Soomaaliya waa ANC sidoo kale xukuumadu mas'uuliyiin kalena way ansiyeen laakiin waxay tahay arrintan Twitterkaas ka soo baxay dadka yar ninkaas Qatar ka tirsan wargana aad u taageera aminka Qatar Twitter musaafa soo dhigay haddana wuu bedelay mid kale soo dhigay ilaa iyo hadda mid kamid baa ku jira marka arrintaas in arag lagu soo qoro Twitter la yaqaano oo runtii Qatar laga yaqaano lagu soo qoro waa midda keentay shakiga marka oo ay dad fara badan oo ama Soomaaliya si guud ay u mideeyeen oo aad loo hadal hayo waxayna muuqataa in arrinta ay gaadhay hadda madaxda xukuumadda federaalka joogay inay gaadhay kadib inay u qafatay inay ka hadlaan oo dhahaan arrintan ma jirto wasiir kor faafinta ee xukuumadda Soomaaliya
عثمان أبوكر الدبي وأرنتان كهل لي وحو الشيقي إني وحبا كمجران يهين وررك الشيقية إني إجران وضحظ الله أدحية دولدها كينية يسوماليا أو كسالة سنكيس كبادة إساقو نسيدو كلبينية كلان كلا الشيقي إن كوي لباتان كبشان ومقالة الدوحة كود أحمر يوم دحوينياش سوماليا كينية madaxweynayaashi hore ee dalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhamaystirka heshiiskii midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roble. Faahfaahinta warkan waxay noo haya Xamsa Jaamac Xuseen. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga himila qaran ayaa xalay waxay hoyga oo magaalada Muqdisho ka degan yahay ku boqdeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kulanka labada dhinac ayaa la sheegay in looga wada hadlay sidii loo dhameystiri lahaa heshiiska ay wada galeen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulankan ayaa sidoo kale la sheegay in looga wada hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirka loo balansan yahay 20ka bisha May iyo hawlaha la xiriira doorashooyinka tan iyo markii uu hoggaanka doorashada iyo amnigeeda uu la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka waxa isbeddel ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka taasi oo markii hore cabasho xoogan ay ka qabeen midowga musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada dalka iyo laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ra'iisul wasaare Roble ayaa goor si uu raisay ka codsaday musharaxiinta mucaaradka inay kala shaqeeyaan doorashada dalka taasi oo uu sheegay in la'aantood uuse waxba qaban karin kulankan ay xalay wada yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn la isku afkartay sidii loo sii xoojin lahaa kulamada looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. dacwad ka dhana gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa loo gudbiyay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Puntland ka soo diray. xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle oo weheliya gudoomiye ku xigeenka degmadaasi ayaa dacwad ka gudbiyay gudoomiyaha degmada Buurtinle. xildhibaanada ayaa warqad ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxay ku sheegeen in gudoomiyaha degmada aysan ka helin war wax wada shaqeyn ah isla markaana talooyin badan oo ay u jeediyeen uu dhag jaraqsiin waayey. xubnaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ka dalbaday in ay u furto kala fadhiga golaha deegaanka oo sida ay sheegeen bilada la dhaafay muddadii lagu qaban jiray kala fadhiga. golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waayadan dambe waxaa ka aloosanaa muran iyo jahwareer ku saabsan shaqada maamulka degmada Buurtinle. haddaba xildhibaanada gudbiyey cabashada ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Isxaaq Cabdirasaaq Warsame goor dhow ayuu khadka taleefanka igu waramay, waxaan bal weydiiyey waxyaabaha sababay in kala fadhigii joogto ahaa ee degmada Buurtinle uu hakad ku yimaado. sidoo kale waxaan weydiiyey xildhibaankan waxyaabaha gudoomiyaha degmada Buurtinle ay ku eedeenayaan iyo waxyaabaha dhashay. walaalay waxaan ku eedeenay gudoomiyaha degmada waa gudoomiyahaygii. waxaan ku eedeenay waxa weeye kala fadhigii waqtigiisii dhaafay iyo wada tashiqana ay ka soo kirta jeediyeen. kala fadhiga manaha waa sharci, bitan oo dhan laba jeer baa la qabtaa, labada barsamaka waxaan ku qoraa sanadkii laba jeer la qabto ma garata. marka gudoomiyuhu sanadkii horena kala fadhigu meesha ka saaray oo bishii sideedaad kala fadhi noo qabtay annagoo inta ka hadlaynay oo dhowr jeer warqada wasaaradda ugu sheegnay. sanadkaana sidoo kale bisha kowaad ee qabtayaasha degmada la dejiyo iyo baahiyaheeda wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo meesha loo socdo. marka lixda bilood waxaa loogu talagalay wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban. marka gudoomiyuhu kala fadhigan sidoo kale wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro bisha kowaad baa la qaban lahaa ilaa hadda uusan qaban uuna diiday kad buu diiday. anagu marka si sharci baan raadinaynay wasiirka arrimaha gudaha kada waa nagu nimid arrintaas soo gaarsiina warqadda oo looga yimid Buurtinle wuxuu gudoomiyaha amray bishii hore bilowgeedii afraad inuu qabto. haddana waxaa la dhahay rabaa baa soo gashay ku jiro gudaha waa 23 xildhibaan.
على مركع فرناي وزيركنا وعكد أورينا لو تسواه ذراعي. قدامي أدق من واحد أبو باقينا وانين دل يرى وانين عنا بع دورنا عندوش كأني واحد أبو باقي عندوش قدامي أنا وراشوا بترى كم دا بوجهان بطلان بوجهان بطلان مرق واحد أبو باقينا ينو كلفنا كقصو مكتش تمر بطلان كم دا إتكلم بدي دكتو. وانا رح سأتنا يا قدامي وقدامي يجي ينو كلفنا كقصو وبرشلة بكيستو. مصعب محمد يوسف شو كذا كل مية قال كعيو إني كنا بلد ويني عندما الدولدة أي استجس وبحاي جوابه أي كجس جناين دولدة كمجال هذا بلد ويني وأي دوانت كده قال لمن ملشي بلديو اسمه هذا العريس وريها كيانا وقصة ورما هيران أي ففانت وركني بلد ويني كصدره لما هو السبب تدبت أي كذا بيسك جوريتان كعندما الدولدة فدرك الصومالية أبيك على كسو جورين دهان كبلد نور أو هيد قابتي دوان أي كدرين لبده ملشي بلد ورك ساك إن هيرنا يا شيء إن عندما الدولدة فدرك الصومالية يدي بقول لابتن دهان كيكسو جورين أبيك على تو بلد نور سدايا قيد عند قاب جو يلا يمت كم دا أديشي وعجرت كقولن عادينتا لبدا بل علادة يكود عمرتي ديان كاسي بلد نور كلنا ياهاتم وكسوعان ياهوتيل غلوبل امغالادة بلدويني كاولوغو يشيسين ايو لبدا بل اغرقوفتا يود حيساي قوب جوغنا يكيين وعقارتك لبدا بل سياسيين مسؤولين كترسن مامولكو غوبالكا كان دقمدا سراكيش عيدا مدى ملتيريكي حلبان نكسو جيدا غوبالكي يران كبعتان كعيدا مدى الدولة فراكس سوماليها بينكي علي اي جيبان كسو بحين ديان كاسي بلد نور ayaa baqdin xog lagu abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne iyadoo ay abaabul dagaal durba la dareemay maleeshiyaadkuna ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan furumaha dagaalka kulanka haatan soconaya ayaa waxa uu yahay mid isha ay ku hayaan waxa garadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Kiilan ee beelaha ku abtirsaday gobolka iyadoo kulankani uu noqon doono kulan hor dhac ay ku soo bandhigaan gudiga dhacadinta waxyaabihii iyo go'aanadii labada dhinac ay weydiyeen maalintii shalay kulanka ayaa baaqday maalintii shalay kadib markii mid ka mid ah beelaha ay ka cudur daaratay Ismaanaadan Arays warbaahinta KNN Baladweyn. Dugsiga Sooyaal ayaa u gudbay kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee qabato idaacadda kulmiye. Wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay. Wareega afar dhamaadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta isku arkay iskuulada kala dalsan Hilwa iyo Sooyaal oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir labada iskuul waxa dhaxmari tartan aad u xiiso badan waxaana la kala weydiiyay inta daba su'aal iyadoo iskuulka Sooyaal uu gudbay finaalka tartanka sidoo ku dhawaaqayo Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhaifa oo ka mid ah gudiga tartanka maanta halkan waxa ku tartamay iskuulaadka kala dalsan Hilwa iyo Sooyaal iskuulka dalsan waxa la weydiiyay 7 su'aalood waxa ay ka jawaabeen oo kaliya hal su'aal halka faa'iideysa ay halkaas waxay ku heystaan 3 dhibcood iskuulka Sooyaal waxa la weydiiyay 7 su'aalood waxa ay ka jawaabeen 3 su'aalood 4 way garan waayeen 2 ka faa'iideysa ay heleen halkaas waxay ku heystaan 8 dibcood maanta waxa guuleystay oo wareega finaalka u gudbay iskuulka Sooyaal oo helay 8 dibcood insha Allah barri hadduu aliraado waxaan soo gabagabeyn doonaa tartanka iskuulaadka waxaan barri is arki doonaa oo finaalka iskuulaadka kala arayaan iskuulka maanta soo baxay ee Sooyaal tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinaya Saytoon Group waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyay jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yeela dalka maalinta bari ayaa la soo gabagabeyn doonaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaana isku arkay iskuulada kala Al Rayyan iyo Sooyaal waxaana cidi adkaatay ku guuleysan doonta tartanka kaas aad wali naga socotaana waa KNN madaxweynaha wadanka Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa si lama filaan ah u kala diray baarlamaanka wadankaasi kadib si loo soo magacaabo xildhibaano ka tirsan mucaaradka go'aanka ayaa waxaa si isku mid ah u soo dhaweeyay ururada bulshada rayidka iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha 3 sano ka hor ayay ahayd markii heshiis nabadeed uu dhexmaray
دولد دي معارد كاسو ديغي ان افر ميلود ميل حلبانة لسو مغعابة يأي كسو جيدان معارد كا اوهو قامي رياق مشار انت بدن حلبانة لسو مغعابي دونا ايا لغو شيغي اني كتر سنان دونان حسبيغا تلاده هيا بقلال كونو روح ايا كود انتي دقال كي ودن كاسي كدعي سند كي لابد كون يسدحي طبان كي هل كملايين كلنا اي كوبرا كعين ugu dambeyntii amaalay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta oo isniin fadhi degdeg ah ka yelanaya si ay uga doodaan dhibaatooyinka dadka falastiiniinta loogu geysanayo magaalada barakeysan ee Qudus diblomaasiyiin ayaa sheegay ku dhawaad 3 meelood xubnaha golaha amaanka ee ka kooban 15 ka xubnood ay ka soo jeedaan ay soo jeediyeen in fadhiga laga yeesho arrimaha falastiiniinta Tunisia oo ah xubinta kaliya ee Carabeed ee golaha ku jirta Iran, China, Estonia, France, Norway, Niger iyo Vietnam ayaa iyagu soo jeediyay fadhigan degdeg ah ee laga yelanayo xaaladda magaalada Qudus. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Abbas ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay mas'uuliyadooda qaataan si loo joojiyo falalka cadawtoonimo ee Israa'il ay kula dhaqmayso shacabka Falastiiniinta oo laga hor istaagay goobahi ay ku cibaadeysan jireen gudahan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho idin kaga iimaanayay maanta waa naga intaa